kulanti wanaagsan dhageystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 197aad ee barnaamijka Tubta Nabadda. Todobaadkan dhageystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loo xakameeyo cudurka COVID-19, kaas oo weli halis caafimaad ku haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijka marti loogu ah Sheekh CabdulXayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka hadli doona aragtida diinta Islaamka ee ku aadan sida ay tahay inay dadku u dhaqmaan haddii uu dilaaco cudur safmar ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan majaajilo xambaarsan macluumaad muhiim ah oo ku saabsan cudurka COVID-19 oo inoo soo gudbin doonaan Kooxda Kala-Maan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fa’iza Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, bal aan si kooban u eegno dadaalada xoogan oo ay bixinayaan bahwadaagta kala duwan ee la shaqeynaysa dowladda Soomaaliya si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Hay’adda UNDP oo la shaqeynaysa dowladda Soomaaliya, UNICEF, UNSOM, WHO iyo IOM ayaa hirgelisay olole wacyigelineed oo lagu guuleystay oo ku aadan xakamaynta cudurka COVID-19 si gacan looga geysto badbaadinta nolosha dadka Soomaaliyeed. Wacyigelintan ayaa la hirgeliyay iyadoo la adeegsanayo fariimo iyo macluumaad lagu faafiyay idaacadaha, telefishinada iyo websaydyada. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa faafinta fariimahaas fanaaniinta, culimada iyo ciidamada intaba. Hay’adda UNDP waxaa sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ku taageertay hirgelinta nambarka gaarka ah oo ay soo wacaan dadka doonaya daryeelka caafimaad ee la xiriira cudurka COVID-19. Nambarkan ayaa sidoo kale gacan ka geysta dabagalka kiisaska cudurka COVID-19. Haddaba, si loo yareeyo fursadaha uu cudurku ku faafi karo, hay’adda UNDP waxa ay xabsiyada iyo saldhigyada booliska ka abuurtay goobo gacmaha lagu dhaqdo, waxaana ay dhiirigelisay in qaar ka mid ah maxaabiista la sii daayo si loo xakameeyo faafidda cudurka, iyadoo sidoo kalena diyaarisay tilmaamo saraakiisha booliska ku caawinaya gudashada waajibaadkooda inta lagu guda jiro la dagaalanka cudurka COVID-19. Hay’adda UNDP waxaa sidoo kale xarumo muhiima oo isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa bulshaba ay ku taageertay agabka nadaafadda oo gacan ka geysan kara xakamaynta cudurka COVID-19. Waad mahadsan tahay Guutaale, balse aan barnaamijka ku bilaabo wareysi aan la yeelanay Sheekh CabdulXayi oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu horreyn Sheekhu ka jawaabayaa su’aal ku saabsan waxa ay diinta Islaamku qabto in la sameeyo haddii cudur la mid ah COVID-19 uu dilaaco. Aragtida Islaamku haddii uu dilaaco cudurada faafa oo sida mathalan COVID-19 oo hadda caalamka cusub oo kale, Islaamku guud ahaan in la isdaaweeyo oo la taxadaro oo nafta wixii badbaadadeeda laga shaqeeyo aad ayuu usoo dhaweynayaa. Haddii cudurkaasi uu dilaaco, waxay tahay in la qaado tallaabooyinka ay tilmaamayaan dhakhaatiirtu cudurkaasi lagu xakameyn karo ama looga hortegi karo. Marka Islaamku wuxuu qabaa in la isdaaweeyo, nabi xuuri sallallahu calayhi wasallam ilaahay ma soo dejin cudur ilaa wuxuu la soo dejiyey daawadiisa. Diinta Islaamku maqaasid ayay leedahay oo la yidhaahdo maqaasidu shariica. Maqaasidu shariica waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nafta. Nafta bini aadamka qiimo ayay leedahay, waa xaq uu qofku u leeyahay inuu noolaado oo xuquuqda asaasiga ah ee bini aadamku inuu helo lagama maarmaanka ay u tahay. Xaqul xayaa ayaa la yidhaahdaa, inuu noolaado ayuu xaq u leeyahay. Saas daraaddeed Islaamkeennu wax kasta oo cudur ah oo naftaasi dhibaato gelin kara in laga taxadaro oo laga hortago oo la iska daaweeyo ayuu aragti ahaan qabaa. Marna ma dhahaayo, yacni intii gacmaha la iskor saarto cudurkii oo faafaayo oo loo jeedo ayaan waxba laga qabanin. Islaamku wuxuu qabaa dadka yacni ku takhasusay cilmiga caafimaadka in ayaga la wareysto sida ay ku taliyaana la raaco, iyadoo la fulinaayo ilaahay hadalkiisa ee dhahaya fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddii idinku aydan aqoonin arintaas iyada dadka yaqaana weydiiya. Marka diinteenu waa diin ixtiraamaysa takhasuska iyo culuumta bini aadamka ee waxtarka leh. Saas daraadeed, haddii uu cudurkaasi uu dilaaco, waxaa laga maarmaan ah in laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa, wax looga qaban lahaa. Diinta Islaamku waxay aad u dhiirigelisaa yacni in qofka yacni naxariis loo muujiyo oo yacni naftiisa say ku badbaadi lahayd yacni wax laga qabto. Sabab kasta oo yacni wax ka qaban karta noloshiisana
qofkii qaada waxaa laga soo qaaday sidii qof yani wax naf badbaadiyey naf nooleeyey oo ilaahay wuxuu leeyahay waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo nooleeyey marka noolaanta ilaahay baa wax nooleeya laakiin insaanku wuxuu samayn karaa sabab uu qofkan ku noolaado ayuu qeyb ka noqon karaa oo ay ka mid tahay cuduradan markay dilaacaan in yani wacyigelin badan la sameeyo in dadka loo digo in la yidhahdo arrimaha iska ilaaliya in tallaabooyinka dhakhaatiirta loo dhaga nuglaado marka islaamku aragtida uu ka qabo haddii cuduradan oo kale ay dilaacaan waa aragti ah in la taxadaro tilmaamaha lasoo jeedinayo dhakhaatiirta ay soo jeedinayana in la qaato aada ayaad nu umahadsantihiin sheekh cabdixaye marka muxuu yahay doorka culimaa diinka soomaaliyeed ay ka qaadanayaan la dagaalanka cudurka covid sagaal iyo toban doorka culimada soomaaliyeed ay ka ciyaaraan ka hortagga cudurkan covid nineteen runtii waa dowr muuqda oo culimada soomaaliyeed waxay ka mid yihiin culimadaas islaamka ah caalamka ku faafsan yacni ka walwasha ama xeel iska saara sidii ummadda loo badbaadin lahaa culimada soomaaliyeed marka iyagoo waajibkooda diiniga gudanaya ayay qeyb waxay ka yihiin bulshada soomaaliyeed oo dhakhaatiir leh oo ganacsato leh oo haween leh oo dhalinyaro leh oo cid walba oo bulshada qeybaheeda kala duwan ka mid ah qeybta ay ku leeyihiin oo ah in laga hortago cudurkaasi covid nineteen ayay culimaduna qeyb ka yihiin bilowgiisii markii uu yani waddanka kusoo socday iyo markii uu soo gaarayba intaas culimadu way dhex ordaayeen dadka masaajidada ayay kala hadlaayeen idaacadaha ayay kala hadlaayeen door runtii aada iyo aada muhiim u ah ayay qaateen masaajidada waxaa ka mid ahaa talooyinka ay jeedinayeen yani sida isaga ilaalin karo cudurkaas meelaha mathalan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto iyo arrimahaasoo dhan marka qeyb ayay ka ahayn culimadu social media ayay kala hadleen dadka aragti ahaana way soo dhaweeyeen tallaabooyinka la qaadayo cudurkan lagu hakinayo ama lagu yareynayo ama looga hortagayo marka culimadu maadaama ay yihiin indhaha ummadda ummaduna iyaga wax ka maqasho laga maarmaan waxay ahayd inay qeyb ka yihiin oo qeybna ka qaataan wayna ka qeyb qaateen meelo badan way kaga hadleen wayna ku mahadsan yihiin in ay la fahmeen dadka dhakhaatiirta ah ku hawlan cudurkan la dagaalankiisa waxay aada u dhiirigeliyeen dadka madaalayaasha ah dhakhaatiirta ah ee habeen iyo maalin u taagnaa sidii ay dadka u badbaadin lahaayeen ayagoo naftooda khatar u gelinaya inay dadku ay badbaadaan oo cudurkani ay mar walba ula taagnayeen dadka sidii ay yacni uga daaweyn lahaayeen oo uga hortegi lahaayeen oo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ay dadka ugu suurtagelin lahaayeen culimadeena soomaaliyeed marka nolosha ummadda ayay qeyb ka yihiin mana yacni ka harsanayaan indhahna kama laabanayaan dadkoodii oo dareenka ay ka qabaan cudurka laga yaabo inuu hooseeyo inay ka aamusaan bal way u sheegayaan wayna ku dhiirigelinayaan waxayna leeyihiin ha la qaato talooyinka caafimaadka dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan diinteena islaamkuna sharciga wuxuu qabaa qofka yaqaana mowduuca markaas laga hadlaayo go-aanka uu ka qaato iyo tallaabinka uu soo jeediyo in lagu raaco taas ayay marka culimada iyagoo gudanaya waajibkaasi ayay covid nineteen ka hortagiisa iyo kawacyigelinta bulshada ayay qeyb libax ka qaateen wayna ku mahadsan yihiin waan u mahad celinaynaa aada iyo aada ay u dadaaleen sii laba laabeen mar walba ummadooda ha u horseedeen inay caafimaad fiican ay hesho ayaa wax qabsan kara ama ha ahaato cibaado ilaahay caabudayo ama ha ahaato noloshiisu u maareysanayo marka caafimaadka bulshada muhiim ayuu u yahay culimaduna bulshadaas ayay ka mid yihiin wayna ugu horeeyaan wayna baaq ayay jeedinayaan markastoo ah ha layska jiro cudurkaasi qof walbana qeybta kaga aadan oo ka hortaga ah ama daaweynta ah ama taxadarka ah ha qaato maxay tahay marka mas-uuliyadda saaran qofka haddii uu ku dhaco cudurka faafa ee covid sagaal iyo toban si loo xaqiijiyo inuusan cudurku qaadsiin dad kale sideese loo hubin karaa inaan la takoorin qofka qaba cudurka diintu waxay faraysaa qofka uu ku dhaco cudurkaasi waajib inay ku tahay in uu naftiisa ugu horeyn uu sidii uu ku badbaadin lahaa uu qeyb ka noqdo isla markaasna waxaa xaaraan ka ah in uu yimaado meelaha dadku isugu imaadaan si cudurkaasi uusan usii faafin qofka uu ku dhacana yacni ma aha qof isagoo yacni xumaan uu sameeyey daraadeed uu cudurkan ugu dhacay oo ay tahay in lagu ceebeeyo ama lagu takooro ama lagu faquuqo qofka haddii uu isagoo cudurkii qaba ama cudurkii isaga shakisan uu bulshada dhexgalo oo uu sabab ugu noqdo in ay dadkii cudurka isaga ka qaadaan qofkaasi yacni isaga dembi ayaa kasoo gaaraya maxaa yeelay sabab wuxuu u noqday dad kale inay dhibaato ay gaarto nabigana sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi laa darara walaa diraara yacni dhib ma jiro dadka in la dhibana ma aha diinteena islaamku yani waxyaabaha dadku ay dhibsanayaan oo weliba waxyaaba fudfudud ah
ayaa ayadoo ilaalinaysa dareenka dadka ayaa qofkii isticmaala ayaa waxay ku tilmaantay inuu masaajidada imaanin. Tusaale ahaan, nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay qofkii basal soo cuna inuusan masaajidka imaanin, si ayna dadka basashaas uu soo cunay ayna yacni ugu dhibaatoonin yacni waxyaabaha asaga ka soo baxaya. Marka haddii basal yacni la yiri oo qof uusan u dhimanaynin dhibsashadaas keliya uu dhibsanayo qofka agtiisa ku tukanaya masaajidka ha imaanin, maxaad umanaysa qof cudurka uu ku dhacay inuu masaajidka yimaado? Marka waa inuusan masaajidka imaanin, qofka cudurka uu ku dhaco waa inuu ka joogo masaajidka si uuna dadkaas una yani u gaarsiinin ama uusan ugu gudbin cudurka. Marka qofka mas-uuliyaddiisa koowaad asaga rabaa inuu qaato, bulshadana mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay qofkii inayna faquuqin qofka xanuunka uu ku dhacana, asaga naftiisa inuu is ilaaliyo, dadkana uu ka ilaaliyo, bulshaduna waa inayna qofkaas takoorin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Sheekh CabdulXayi oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed. Welina waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 179aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee, balan markan u gudubno majaajilo xambaarsan macluumaad muhiim ah oo ku saabsan la dagaalanka cudurka COVID-19. Waxaa noo soo gudbinaya Kooxda Kala-Maan. Ariyada xalle su keenay ma nabad qabtiin saatiin cawbarigiina waa feecanahay waana nabad qabna adinku saadahaydeen ayaan tan anigu beledka uma ba soo bixin ba mahaan ka imid saada loogu nabad qabay labadi ilaahayniin waansa iyo nahris adduunye nahris aakhiran ilaahayniin qadara yahu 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 armaha nagu kala wada nin afduubana imid ayo san corona viruskiisa nagu qabatsiinina intee iga kala oldo hayaan waaba u soo socdi walaalihiigay war qofki naftiiska tahdir tan ummadina ka tahdir koroniga ba maysan hadalaysan war Soomaalidu wax kasto adduunyada ka jira bilacsii u qaadata meeshii la rabay qofkii naftiisa ka taxadara dadka kale naftoodana ka taxadara inay ku taageeraan isagiiba faquuqayaan gacnaha si fiican isaga dhaqa dadkana uma dhawaado oo haddaan ma waxaad nagula talihaysin anigoo walba sanboor iyo neef iska qabay inaan gafuurka duubno karoonihiisa waaga ma soo taagan yaha ma dhammaanin miya abdullow allaga anaga kalsoona oortana dabro laare afka inoo la duubdo umadina la badbaadiyo shaqsigana isbadbaadin ma fayl lahaynaba islaam tii maana sitay ahayd oo dadiskayna ahayd makasiyaysa oo lixdan jilka ahayd shali kaloona dili tiidiya kala dadka karoonaha inoo dhammaadi aaminsan qalada ka fahansan yihiin karoonaga wili jira dad badana maalin kastana ilin duugo hay horta waxaa qalad ah qof kastaaba naftiisa inuu ku xaqiijiyo cudurku maalintuu ku dhaco waa in la qaataa waanada iyo hay-adaha caafimaadka wacyigooda dadkan ma wacdi iyo waana qaadanaya maalintii 10 jilay madow shaaxaanka shawaasa dhameen waa soo taagan qof oo afku xireen xataa ilaa hadda maarkina wacdi ma la gaaraa soomaalidu way dhaga adag yihiin hasha gabartayda waa runtee aryana hadda hadaad igu qancisan inaan gafuurka xirdo waydin ka qaatay xaan ku xirdaa mabahaya waxaan ku xirtay imaamada garabka ku saaran ayaad ku xiran kartaa xataa waxaad kaloo afka ku xiran kartaa haddaad maaskii weydo funaanadaadaad ka samaysan kartaa muhiimadduna waxa weeye inaan afkaaga iyo sankaaga wax ka faniinay qof kale fayrus ka qaadin muga funaanadaba feerahaan ku xirdaa mase afkaan ku xirdaa bilaayi malan degdegaase bogtilinka badbaada haddii badkaybahanka bananka waramaba ikhyaaray waxaa la yidhi adduunyada kadeed iyo kurbo iyo dhibaatiyo kaar lagama waayo markay kenin ladnaataba waxbaa kooma geliyo maantana karoona aadmigii karkariyo dadkii kala kaxeeyo wada kiisay uunke kariim talada saarto kelmadda caafimaadka iyo ka soo yeesha waanada wadamadii kubweyn iyo kasmi iyo dhaqaale iyo kartida sheegan jirayo muruqooda kuusnaa haddii xabad kaniini oo kaarjibin a waayeen kani waa ibaare kariim talada saarto kas u yeesha waanada sidoo kale waxaa la yiri cudurka hakiyaa la yiri wasaqda hoolaa la yiri hoygiina joogaa la yiri afkana hugiyaa la yiri kariim talada saarto kas u yeesha waanada korona yaa layska dhegatiirin waa wax adduunko dhan ku faafaye walaalada garsatoona ka garsadaayaana la eri wax jira haddaad dabool maagto waxaan jirinaan la kulantaa aryaandhaha waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliya ka weyn koronahaanuna ma qarsoomo waa muuqda ee qof walba uu naftaadana ilaali nafta dadka kalena ilaali oo ha ku daaran balaayana ha faafinin tala faylow waxaana intaas ku dari lahay hoow kariim allow koronahan kadeeday aadmigii kaa qaad kariim allow koronahan kadeeday aadmigii kaa qaad aamiin farxa
fidi fella bata sikin te chigna kumai saka for love kana how do we faraha tapsi faraha aad bay u maasiin dhageystayaal kuwaasna waxay ahaayeen kooxda Kala-Maan markana dhageystayaal aan eegno dhinaci wararka barnaamijka Hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA ayaa sheegtay inay gacan ka geysaneysay dadaalada kor loogu qaadayo daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Hay'adda ayaa intaas ku dartay in haweenka uurka leh ay siinayso daryeelka caafimaad ee ay u baahan yihiin uurka kor iyo kadib. Hay'addu waxay xustay inay taageeradaani muhiimad gaar ah leedahay muddada uu jiro cudurka COVID-19. Qaramada midoobay ayaa dadka Soomaaliyeed u dirtay tacsi ku aadan geerida Dr. Saxaawe Cabdi Dhiblaawe oo ahayd dhaqtarad Soomaaliyeed oo kaalin mug leh ka soo ciyaartay dhowrista xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dr. Saxaawe Cabdi ayaa sidoo kale ka soo shaqeysay arrimaha bani'aadnimada, waxaana ay sidoo kale ku soo caan baxday taageerida arrimaha haweenka, gaar ahaana caafimaadkooda. Dr. Saxaawe Cabdi ayaa wax ku soo baratay dalkii hore loo oran jiray midowga Sofiyeeti. Intaan dhageystayaal waxaan noogu dhamaaday barnaamijkani Tubta Nabadda oo todobaadkan mar kale ay idin la socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fa’iza Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybta qaladka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.